سأظل بنتا لبيان عفية. cudurka sonkorta oo kale waa cudurada Soomaaliya aadka ugu badan oo ku dhaca. Marka cudurkaasi maxaa sababa inuu dadka ku dhaco badankood? Waxaa sababa dee sonkorta badan. Qofkii macaanku badsanaya, tusaale ahaan qofkii hilib buu leeyahay sideedoo kale, sonkortiina iskama ilaalinayo. Aniga anoon ogeyn bay igu dhacda. Sonkorti uunbaa waxay ii noqotay wax wadnuhu igu xanuuno markaan kabado shaahi sonkorta lahaa. Marka tacajib bay ugu noqotay mar allaale markaan shaaha dhadhamiyo waxay noqotay in naftaydiina ay diiddo xanuun badanna aan dareemo. Isla markiiba waxaan qalabkii lagu baadhayaan qaatay, waan isbaadhay mise meel sareeba maraysa. Kiniin isuma aadin, walaa dhakhtar kalaana aadin. Dawad habbal baan soo qaatay, geed mashruumka la yiraahdo iyo kafay uu ka samaysan yahay mashruumku, labadii baan isku darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu iga caafiyay. Marka adinku qaabkay dadka ugu daweyseen, ma daawada adigaa isticmaashay baa siisiin mise daawada? Kafay baa qofka la siiya, geedka mashruumka la siiya, uu badsadaa, sonkortu way yaraanaysaa. Tusaale ahaan hadduu 20 ahaa, hoos bay usoo dhacaysa, hoos bay usoo dhacdaa. Marka qofka waxaan idhaahnaa si uuna qofkan khalkhal u gelin, waxaa laga yaabaa 10 sano inuu dawo qaadanayay, qaar cirbado isku duraa jira. Marka waxaan idhaahnaa adoo dawadaada qaadanaya, maadaama annaga dawadeedu ay tahay food program, program food laga sameeyey, cunto laga sameeyey dawo, dawadaadiina qaado, waxaadna qaadataa bahalkan. Hoos bay usoo dhacdaa, hoos bay usoo dhacdaa. Markay 7 soo gaadho, 7 markay sonkortiisu gaadho, ayaanu ka joojinaa dawadii u qaadanayay. What?